بسم الله الرحمن الرحيم. مقعيق و عبد الله عثمان مارين. ان شاء الله هلك وحان كسو جيدينيا مادة جغرافيا فصلها السكندريغا خاصة وحان سو جيدينيا ان شاء الله جغرافيا فصل كفومن وحان كهالي عيوان كمان تكهالي دون وحالي الى سولا سيستم بوها اتعيد انت ان شاء الله اتوب كان كوكو يجرنو وحان برد دون ناوح لو يقان سولا سيستم حالي الى دا composition of solar system حكاكو بيان بوها اتعيد كا سوكل origin of the earth اصل لولك ماشي اوكي مت اي عاركي دون ايضا ان شاء الله سوكل حاركي دون نوح لي رادا بلانت اسم ريال ايان كي دونا سوكر انتا جبتر كان كوكو يجرنو حان برا دونا structure of the earth خاب اسميات كلو الكوان نوعي سوكر ان شاء الله انتا جبتر كان كوكو يجرنو حان برا دونا structure كلابا لوقي بينا internal structure external structure atmosphere كي hydrosphere كي ايان كي دونا ان شاء الله lithosphere كي ايو سيدو كلي biosphere كي ايان كي دونا ان شاء الله ايو خيبت لحيم منتل كا يدوك ايان انتا كو برا دونا ان شاء الله جبتر كاني مركا ديان فيرنا وجدوين كعشر كا objectives of the lesson are ujeedooyinka casharka at the end of the topic markuu dhamaado mowduuca dhalayna qofka bartaa should be able to ayna awoodi kara describe ayna si fekera the composition waxa ku kooban tahay of the universe is a conconcan describe soo kale ayna si fekera structure of the atmosphere waxyaaba ka kooban yahay in atmosphere ka jawigu explain ayna sharaxi kara the effects of rotation of the earth taamenta kara ta wareega dhulka describe soqol waynu sharaxi kara how solar and lunar eclipses occur sidoo u dhaco qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka waynu sheegi kara distinguish waynu kala saari kara solar calendar iyo lunar calendar waynu kala saari kara inshaallah marka qof walba dhageysta ujeedooyinkaas ayaa laga rabaa shaki inuu sheegi karo okay definition of the solar system waa qeexitaanka buu cadceedka solar system buu cadceedku ismaada buu ka kooban yahay san qoraxda with nine planets ka soo leh sagaal meere orbiting around it ku wareegaya this planet is meereyashani together with all other heavenly bodies waxaa la jira sheeye kale oo hawada ku jira moving around kuwaas oo hareerooda ku wareegaya or between kuwaas oo dhexeya individual planets meereyal walba form waxayna sameeyaan member qaar kamida of the solar system buu cadceedka de hada heavenly bodies sheeyada kale include waxaa kamida asteroids meereyke comets xidigsan le meteorites and meteorites waxaa la yiraahdaa waa xidigee dhan Soomaaliya shidaanka lagu tuuray soo hulcay waa samada kasoo dega kadibna la waayay meteorites iyo satellites ka kamid sajaas moon moon dayaxa kamida solar system marka buu cadceedku does not include other stars kuma jiraan sheeye kale solar system xaliya dilo buu cadceed waxa ka maanta qoraxda sagaal ka meere iyo asteroids comets meteorites iyo satellite ka moonka ay ka kooban yihiin solar system okay origin of solar system fir asal meesha ku yimid solar system it's not precisely known si sax loo ma yaqaan how the solar system was formed sidoo buu cadceed ku sameysmay lama yaqaan laakiin scientists ilaahay ayaa sameeyay oo qudrad ilaahay awood ilaahay ku sameysmeen laakiin scientists dadka sayniska and scholars iyo aqoonyahannada advanced waxay hormariyeen many theories fikrada badan dad aan tan kuwaas isku dayay to explain inay sharaxaan this origin asalkiis meesha ku yimid ayuu isku dayay two theories laba fikradood are most commonly used ayaa badanaa loo isticmaalaa to explain in lagu sharaxo the evolution of solar system ee shaqo keyin baha cadceedka the theories fikradahaas ah waxay kala yihiin Bathurst star theory iyo Napoleonic theory ayaa la yiraahdaa aan fiirina marka Bathurst star theory maxaa lagu wadaa Bathurst star theory waxa la fikrada gudubka xidiga ayaa yiraahdaan waxay ku sheegan in ay soo xigtaan ayo laakiin qoraxda iyo sagaalka meere iyo waxaanu dhandayahay waxa Ilaahay awoodiis ayaa sameeyay laakiin Santiniska ay dadkan kale oo aan diinta Islaamkaysan waxay isku dayayaan asal meesha ku yimid inay sharaxaan ay isku dayayaan marka the solar system buu cadceedku is said to have been formed waxa la aaminsan yahay inuu sameysmay about qiyaas ahaan 4600 milyan sano ka hor inuu sameysmay Janis and Jeffreys labadaas nin advanced waxay hormariyeen the fourth theory fikradu horeeday of formation of the sameysmay of the solar system buu cadceedka they suggested waxay soo jeediyeen that the star with a great gravitational pull xidig leh cufis jidid ka badan the sun qoraxda passed closely ayaa waxa uu maray meel u dhow by the sun qoraxda drawing of associated stream of material walxaqa associated in a form of gas or hawa this marka material walxay split way kala burburayn cooled way na qaboobeen and condensed way isku adkaadeen to form waxayna sameeyeen planets meereya waxay dhayn qoraxda waxa uu maray xidigaasi waa wuxuu sii daay waxa uu materialki ya qaboobay oo kala burburay oo adkaaday materialka waxaana ka sameeyay planets meereyasha said in orbiting
orbiting passing ayuu ka sameysmay passing da sta xidiga ku gudbo qoraxda the moon is marka qoraxda xidiga anada even barrier si sheeyada kale ku hareeraysana moving around the sun qoraxda ku wareegaya without waxa la aaminsan to have formed in a kasmasmen similar manner hab taas oo kala la mid ah inay ku sameysmeen la aaminsan yahay the theory marka fikradani has the following major weakness waxa la daciif badan ay leedahay fikradani safiicna imanku ma sharaxin fikradani fikrada aad ku waxa la janis of another is approaching the sun a minimal fursada xidiga qoraxda agteeda ku gaari karo waa ba iska yar tahaba samay sharaxay marka weaknesska soo kale waxa dhayn high temperature material drawn from the sun shay heerkul badan oo qoraxda agteeda maraya or from the star will disperse rather than condense shaygu markuu aad u kululaado isku dhagaamis oo kala furma waxa dhayn shay intuu isku dhigi lahaa oo kala daadala disperse ku sameela macnaha waa kala daadalaa wuu isbers oo kala daadalaa shaygu markuu aad u kululaado qoraxdaadu ama dayaxaadu shaygu markuu aad u kululaado wuu kala firdhisamela rather than condense isku dhegela ayuu waxa dhahay xidig markuu qoraxda agmaray xidig waa wuxuu sii daayay shay material oo kala daadala kala oo waa shayidi markuu condense way adkaadeen balan ay ka sameysmeen marka nimankan weakness scale waxa way shaygu markuu kululaado ma kala daatee isku dhegey wuu kala daataa marka soo kale it does not explain meesha sharaxin where the sun and the basin is comes from qoraxdaas iyo dayaxaska gudbay aan la xidigaaska gudbaya meesha uu ka yimid meesha sharaxin marka weaknesska loo yeelo waa fikradooda anaga marka waxaan leenahay basin solar system ga ilaahay baa sameeyay solar system la kaayay fikradahan soo qaateen okay fikrada kale waxa la yiraahdaa polar cloud theory the second alternative theory fikrada labaad lagu bedeshay indaad waxay tahay solar system bahaadayadku kul have been formed inuu sameysmay will have been formed from inuu ka sameysmay cloud or a pool of gas and dust daruuro hawo iyo waxyaabo boor inuu ka sameysmay aadamiseen as a pool of cloud rotate markii daruurihii waxyaabo gaaska ay wareegeen it flattened way fit sameen into disk waxay noqdeen wareeg with high concentration of material wal habadan ayaa ku soo aruuray adii santa bartamisa the flattened out markuu kala fitsamana was due to waxa ugu wacan kala fitsanka kala fitsanay centrifugal force xoog ka jira bartamaha dhulka waxaa la centrifugal force xoog ka jira dhul baraha ugu wacan ay it in the outer section is qaybaha banaanka of the disk hey wareegana some substance wal haqar sajas methane iyo ammonium condensate ayaa ku soo aruuray while halka some like hydrogen iyo heliumna remained as a gas waxay noqdeen hawo ahaan the outer ring is markii waxay wareegay banaankiisa formed waxa ka sameysmay planets meerayaasha like sida jupiter saturn uranus iyo neptune meerayaasha ayaa ka sameysmay leeyihiin okay the near the center of the nebula meelo bartamaha nebula temperatures were much higher heerkulku waxa mid aad u sareeya the planets were formed by accumulation of particles meerayaashan waxay ka sameysmeen shay isku soo aruuray pumping into each other and growing into size large enough waxayna sameeyaa xad ku filan to exert ayuu adeegsanaya gravitational attraction to each other midba xoogga xoogga cufisjiidku adeegsanayo soo midba mid kale soo dhaweysanayo continued accumulation waxaa sii socda isku soo aruuritaanka and condensation iyo adkaanka sameeni of this gases hawooyinkani led to waxayna sababeen the formation in a semisman of other planets meerayaasha kale the same at the same time waqti lamidana the sun continued qoraxda waxay sii waday to shed off inay sii deedo most of this gas hawooyinkeeda badanaa enhance waxaa sare u yaraaday reducing hoos u dhacay this rate xadiga of formation ay ku sameysmayaan to about 1 is in 25 days qiyaas ahaan 25 maalmood halmar due to waxa ugu wacan high temperature circle ku sareeyay waxa ugu wacna most volatile gases were probably swept up waayaba hawooyinka ay soo daatay banaanka yimaadeen banaanka ay yimaadeen banaanka ay u soo baxeen banaanka ay u soo baxeen waxyaabihii hawooyinka aha ayaa banaanka soo baxay marka nebula theory waxa la yiraahdaa nebula cloud theory waxa la yiraahdaa waa fikradda waxa maasiin inay daruuro cloudis marka hore dunida ay ka sameysmantay the theory marka has its own weakness aidan weakness leedahay daciif ay leedahay for instance tusaale ahaan the origin and cause of nebula are not explained meesha uu ka yimid gaasiska nebulahan gaasiska hawooyinkani iyo waxyaabaha dhistiga ee nebulaha meesha uu ka yimid waxyaabaha sababa meesha sharaxeen it's how it's well baate hobe dad waxa la rajaynayaa as research continues inuu sii socdo cilmi baarista more information will be provided warbixin badan ayaa la helayaa on this issue oo ku saabsan arrintani to resolve si loo xaliyo the mysterious khuraafaadka ama
hababka of how solar system was formed maysriga ama qaabka u samaysmay how the solar system was formed samaysmay this theory is illustrated in figure marka solar system ku xeelayna ayuu wuxuu ka samaysmay two theory laba fikrad aaminsan solar system ka baxay cadceedka qoraxda sagaal ka meere asal waxay ka yimid laba fikri laba theory oo passing star theory iyo napola cloud theory ayuu ka yimid leeyihiin okay hadii aan fiirno composition of solar system waxyaabo ka kooban yahay baxa cadceedka synthesis cilmiyanada have shown interest xiisa ay siiyeen in heavenly bodies for many years in badan ayay aad u daraaseenayeen waxyaabaha hawada ku jira the study of heavenly bodies in la barto heavenly bodies ka waxyaabaha samada ku jira sanadna waxa la yiraahdaa astronomy cilmi falak ala cilmi falak different communities bulshooyin kala duwan the observation of heavenly bodies in the identity sheeda hawada ku jira has been basis ayaa gundhig u ahayd for formulating a lot of myths waxyaabo badan oo khuraafaad ay sameeyeen in some communities bulshooyinka qaar for example tusaalan the setting of certain stars xidiga meel iska fadhiya oo meel ka jira foretellers waxay ku sheegayeen the occurrence of certain event inay dhacayso dhacdo gaar ah soo waxa xir oo kale soo oo kale xidigaha Soomaalidu magacyadeedu taqaan marka dadka bulshooyinku cirka markay fiiriyaa xidiga meel la jooga ama xidiga meel waxay ku sheegayaan magac ay ku sheegayaan waxay u sameeyeen maad khuraafaad kaasaas waa xidiga waa xir xidiga marka dhaco waa xaraa la soo xareena oo disaas magacay u sameeyeen a lot of traditionalists marka heesh sheekooyin badan oo caadi dhaqameed ah based on the said ayaa ku jangoona barashada of the sky cirka ayay dadku baran jireen ama fiiri jireen special qaasatan at night habeenka markay la joogo dadsan qorraxda aan fiirina marka dasan qorraxda isay unig isaa waa xidig gaara in the science markii ay loo fiirin daad noocada isaas ma jiro xidig kale known to man bil aadam garanayaan qorraxda ayaa si fiican loo garanayaa qorraxda heavenly bodies going around them shayada kale oo hawada ku jirana ayada ku dul wareegayaan sun radiates qorraxda waxay sii deedaa solar energy tamar ay sii deedaa that's very important muhiim waa for different forms of life noocyada kala duwan ee nolosha on earth ka jira nooca hawada ka jira dhulka the sun marka qorraxda like the planet sida meeryaasha kale also rotates kale waxay ku wareegtaa on its own axis wareeggeeda in anti clockwise direction jihada saacaddu socoto ma jihada kale wareegaysa the sun qorraxdu being a star waa xidig produce a light soo saara of its own iskeeda iftiin soo saarata qorraxdu the planets and satellites meeryaasha iyo satellite-ka receive light qorraxdu iftiin waxay ka helaan from the sun qorraxda ay ka helaan aan reflect dibeen ugu celiya tusaale dhulka hadda qorrax intuu ka helaa iftiin intuu ka helaa qorraxda ka helaa qorraxda marka dhulka iftiin ku nuugaa kadibna kulaylka uu sii daaya dhulka reflect dib ugu celinaya okay the sun is formed qorraxda waxay ka samaysan tahay very hot gases hawooyin aad u kulul mainly hydrogen 70% boqolkiiba 70 waa hydrogen boqolkiiba 30 waa helium has a temperature of about qorraxda waxay leedahay heerkul u qiyaasa 6000 degree centigrade the energy from the sun qorraxda iftiinka ka yimaada ama tamarta qorraxda ka yimaata plays a very important role door muhiim ah waxay ka ciyaartaa in the solar system baxo cadceedka on the other hand dan kale for example tusaale simosible waxay mas'uul ka tahay for all life nolosha that there is ee dhulka ka jirta without the sun qorrax la'aan animals and plants noolaha iyo dhirtu on the earth dhulka will not survive ma badbaadeen ma noolaadeen okay waa kana qorraxda halkan ay ku jirtaa soo ma jeedid sagaalkii meerana waa ay ku dul wareegsan yihiin waxaa la yiraahdaa Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto waa sagaalka meere waaye jumladda ugu xifdiyaa jirto my very educated mother just show us nine planets hooyadeyda aadka aqoon yahanadu ah ayaa hadda waxay na tustay sagaalka meere my waxaa la yiraahdaa waa Mercury very wa Venus educated wa Earth mother wa Mars just wa Jupiter show est waxaa la yiraahdaa wa Saturn as you the wa Uranus nine nada wa Neptune planetisna bido wa Pluto my very educated mother just show us nine planets waxay ku tusaysaa si u kala horeeya meereyaasha lagu xifdiyaa jumladaani marka dunidu waxa ka jirta 8 meere Pluto waa la waayay meel ka Pluto meel ayuu ka baxay waa la waayay oo telescope-ka weynaysadu way soo qabowaysay Pluto marka hadda waan 8 planets waa 9 meere ayaa dunida ka jirta planets meere the planet is a Greek word erga meere waa erga Greek for wanderer wareega laga wadaa or ama one who is constantly moving ama wax shay si joogta u wareega
They are nine planets waxay jirtaa sagaal meer in the universe koonkan. They all move around the sun. Gabi ahaan waxay ku wareegaan qoraxda in the same direction, jiha isku mid u wareegaan. The sun maintains a strong pull of gravity. Qoraxdu waxay leedahay xoog of jiidida weyn that keeps all the planets, kaasoo ay ku haysata meerayaasha dhan in their orbits, wareegooda ay ku celiso. Each planet, meero walba, has also its own force of gravity, xoog of jiidida gaar ayuu leeyahay, within which it keeps, markii gudaha la gudaha meero lagu jirana, it keeps xooggaas wuxuu ku ceshtaa the rocks, dhagaxaanta, water, biyaha, aan caaya, hawada, iyo gaasis iyo gahwooyinka nebulaysa ka jira goobtaas. The nine planets, sagaalka meer, is setting from the one nearest to sun, ayadoo laga soo bilaabay midka qoraxda u dhow, aa waxay insaa soo socoto: Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, iyo Pluto. Mercury, Duza, Venus, waxaa xer, Earth, dhul, Mars, soo faraare, Jupiter, cirjeex, Satan, Rage, Uranus, Uranus, Leo, Neptune, Pluto, Sasa, Magaya Somalia. This name is were drafted from Greek. Marka, Magaya Dani, I would get it to Hekei Maden, Greek Kei Maden. Marka, Sagalka Mera, Tria Dilgurado, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Satan, Uranus, Neptune, and Pluto. Sagalka Mera, Yerada. Okay, one of the nine planets, all of the nine planets, Sagalka Meradon in the universe, Dunikijira, Mercury is the smallest, Mercury are weird. Jupiter is the largest. Jupiter ma ugu weyn. All the planets have moons. Dhammaan waxay leeyihiin dayaxyo moving around them. Ay ku wareegaya hareerahooda dayax ay leeyihiin, except Mercury and Venus. Mercury and Venus labadaas meer wax dayax ma lahan. The orbits marka meerayaasha, the orbits appear to be well spread out. Waxay u muuqdaan mid si wanaagsan u wareegaya, except those of Mars and Jupiter that seem to be far apart. Macnaha kuwa fog oo ka fog. Many smaller body shape badan kulad asteroids oo loo yaqaan meerweeke moving around the sun ayaa ku wareegaya hareeraha qoraxda oo ka baxay, waxay buuxiyaan the space between farqi ama space ka u dhexeeya these two orbits. Labadaas wareeg oo meerayaasha iyo qoraxda intu dhexeysa ayay ku jiraan. Hey, relative size of smaller are shown in the tasawwur. The Earth, marka fiir, the Earth is the third planet. Meeraha dhulku waa meeraha saddexaad. From the summer ki qoraxda laga soo tiriyo. Hey, after the Earth is the planet Mars. Meeraha dhulka kadib waxaa ku xiga meeraha loo yaqaan faraare, Mars. This Mars is sometimes referred to as red planet loo yaqaan. Mars maaka loo yaqaan maxaa waa dilu yiraahdo waa red planet, meeraha guduudan. Because when they observed from the Earth, markii laga fiiriyo dhulka laga indheeyo oo through telescope la qaato oo dhulka la fiiriyo oo dhulka la istaago telescope weynaysa la qaato cirka la fiiriyo, ida biyaas wuxuu u muuqanaa reddish, mid guduuda in color, midabkiisa mid guduuda. Because maxaa yeele it is the planet, waa meere nearest to the Earth, u dhow dhulka. Sababta loo arkaayo maxaa waa dilweyn maxalada, maxaa yeele waa meeraha u dhow dhulka. Mars has generated a lot of interest among scholars and scientists. Aad ayuu xiiseeyaan maxaa la yirahdaa faraaruhu, dadka scholariska iyo dadka scientistkaha. It has a long time been scabulated that's only other planet. Macnaha waa the best is the Earth. Markii dhulka laga soo tago waa meeraha kale nolol ay ka dhici karto, lagu noolaan karo. This has is not proved since it is not been possible to land a person on the planet, although research in this direction is still continuing. Mars has two moons revolving around it. Waxaa lagu yiri tani lama weli la proved, laguma sameynin, maadaama aysan macquul ahayn in shaqsi uu ka dego meerahani. Laakiin cilmi baarista way socotaa oo in laga dego ayaa la rajeynayaa. Meerahaas waa meeraha labaad ee nolol ka dhici kartaa la yiri. Maras wuxuu leeyahay two moons, laba xidig, laba aan dhehe dayax oo ku wareegaya hareerihiisa ayuu leeyahay. Okay, Jupiter ayaa ku xiga meeraha Jupiter. Cirjeex ayaa la yiraahdaa Afsoomaali. Is the fifth planet, waa meeraha shanaad. Is the largest in the universe, waa midka ugu weyn adduunka. It rotates on its own axis, wuxuu ku wareegaa wareegiisa at very fast speed, xawaare aad u sarreeya. Because of this, sababtu waxay tahay it has flattened balls, cirifyada ayuu ka fidsan yahay. It is usually badanaa seen through telescope, waxaa la arkaa markii la qaato weynayso have alternative light, inuu leeyahay iftiin and dark bands of colors, wuxuu leeyahay kooxo daruura madmadow ayuu leeyahay. The planet Jupiter, meeraha Jupiter cirjeex, has a great red spot, bar weyn oo guduudan ayuu leeyahay. On its cubes, waxay ilaalisaa changing in scale, inuu midabkiisa isbedelo, and brightness iftiinkiisa from time to time, waqti waqti.
ايه اذا سدا تيم مونيس وحو ليه سدا عي طبان ضيح روتيتين الرانيت وكو ريقي هريريهيسا اي دا ستانا كوحيغا ميراها الراقي the sixth planet wa meeraha lixaad it is the second largest wa meeraha labaad ee ugu weyn and has three rings wuxuu leeyahay saddex wareeg made up of kuwaas ka samaysan numerous small objects shee yar yar oo tiro badan like sida fine rock dhagaxan khafiif oo kale or ice particles ama walxa barafa revolving around it oo ku wareegaya hareerihiisa at the different speeds xawaare kala duwan ay ugu wareegayaan the middle ring wareega dhexe is the widest and brightest waa midka ugu ballaaran uguna iftiinka badan the third Saturn has 8 moons Saturn meeraha raag wuxuu leeyahay 8 dayax uu leeyahay Uranus the seventh planet waa meeraha toddobaad rotate is very fast wuxuu u wareegaa si degdeg ah anaha as a result natiijada kale waxay tahay it also flattened at the poles waxa uu ka wareegaa wuxuu ka fidsan yahay cirifyada is the greenish waa mid green oo cagaar ah in he is a greenish waa mid green in color colorkiisa when sighted markii la arko probably qiyaas ahaan because maxaa yeelay gas known as methane gaska loo yaqaan methane are surrounds it ayaa ku wareegsan it rotates on almost horizontal axis badana wuxuu u wareegaa si jiftax ay u wareegaya about 80 degree from the perpendicular ayuu sameeyaa it has 5 moons it has 5 noun moons wuxuu leeyahay shan dayax oo la garanayo neptune ku xiga meeraha neptune ay the eighth planet wa meeraha sideedaad from the summer ki quraxda laga soo tiriyo is a very similar in size abbi wa mid ca cabirkiisa la garanayo color cabirkiisa wuxuu la mid yahay colorka xadigiisa iyo color cabirka midabkiisa iyo character sifadiisa waxay la mid tahay to Uranus Uranus is la mid yihiin it has two moons wuxuu leeyahay laba dayax ayuu leeyahay Pluto is the planet wa meeraha that's farthest away from the sun quraxda ka fog very little is known about it together with the Uranus and Neptune markii isugu geeyo waxay aad u yar ayaa laga yaqaanaa this is probably because of their distance away from the earth waxay masaafo ama sababtu waxay tahay waxay ka fog yihiin dhulka ayay ka fog yihiin the temperature on this planet is heerkulka meerayaashan is believed to be extreme very low waxaa la aaminsan yahay inay yahay mid aad u hooseeya at the nine planets sagaalka meere revolving around the sun waxay ku wareegaan qoraxda in anti-clockwise direction jihada saacadda maana qaabka kale ayay u wareegaan in orbits wareegooda ay ku wareegaan daada elliptical in shape qaab waxay leeyihiin ukunti oo kala each planet meere walbana takes at a different length of time waxay ku qaadataa waqti dhir oo kala duwan revolution inuu ku wareego qoraxda this is caused by tan waxay sababtaa the varying distance masaafada inay kala duwanaato each planet masaafo meere walba masaafada u jiro from the sun qoraxda u jiro inay ka duwanaato the period marka xilliga within which planet kaaso meereyaashu completes revolution around the sun ay ku dhameystiraan wareeg ay ku wareegayaan qoraxda waxaa loo yaqaanaa year sanad dadaba since maadaaba mercury takes Mercury waxay ku qaadataa 88 maalmo to complete this revolution inuu dhameystiro wareega ku wareegayo qoraxda it means taas macnaheedu waxay tahay that one year in hal sano or Mercury is etay 38 halkii Mercury halkii sano Mercury markay joogo halkii sano waxay tahay 88 maalmo dhulka waa similarly takis aw aath dhulkeen waxay ku qaadataa 365 maalmo ay ku qaadataa ay to complete a revolution ina qoraxda ku wareega waxay ku qaadataa 365 maalmo ay which is the length of one year kaasoo dhirirka hal sano on earth dhulka markii la joogo the planets meereyaashu rotate from west to east waxay kasoo bilaawdaan oo wareegi kasoo bilaabaan galbeed waxayna u wareegaan dhanka bari and lie waxayna dhacaan almost badana in the same elliptical plane qaab ama meel sagxada oo sida ukunta kale isku mid ah ay dhacaan this means as macnaheedu waxay tahay that they are almost badana at the same horizontal plane waxay leeyihiin wareeg jiftax oo isku mid ah ay strange from out from waxaan ka soo bilaawday wareegaasi the sun qoraxda ka soo bilaawda sidoo ku tusayo data soo socota Asteroids meera weke these are small planet like objects waa shay yar yar oo meera weke naana waxaan loo yaqaanaa planetoids meera weke yaa la yeeyaa they are about qiyaas waxaan loo tiin 1500 number tiradu inay tahay 1500 an orbit around the sun waxaan ku wareegan hareeraha qoraxda ay ku wareegan
ay dasam hareeraha qoraxda ay ku wareegaan, inta u dhaxaysa meerayaasha loo yaqaano Mars iyo Jupiter, inta u dhaxaysa ay ku wareegaan. Okay, cometis xidigsayn le this are heavenly bodies, kuwan waa shay hawada ku jira revolving around the sun ee ku wareega qoraxda. In their own orbits, wareegooda ayay ku wareegaan. They are usually visible from the earth, badana waa laga arki karaa dhulka. For several days, maalmo badana la arki karaa, or even weeks, isbuucyo xitaa waa la arki karaa. Each comet xidigsayn la walba haasiid wuxuu leeyahay madax aan long tail iyo sayn dheer ayuu leeyahay, xidig oo madax inuu sayn leeyahay u muddo hawada ku yaalla. Meteoris xidigay dhahan waa Soomaaliya sheedanka lagu tuuray, so hul ay waan dhulka imaanaya, kadibna meel ka baxa la weynaya dhulka in soo dhaca u mooda meel ka baxa la weynaya. Ay meteoris xidigay dhahan Soomaaliya sheedanka lagu tuuray, small heavenly bodies oo shay yar hawada ku jira, that enter the atmosphere, this atmosphere jawiga dhulka soo gala, from the atmosphere, from the universe, waxaana ka yimaada koonka. At very spirits hawara sar ku imaana, they can seen clearly from the earth, dhulka si muuqda looga arki karaa, special markii lagu jiro during clear night, xilliga dayax 15 ku yahay fritumnaadka, xilliga habeenka cad ee tahay. They appear, waxa u muuqda as a glowing objects, inuu sheegay holcayo kale, that quickly move, si dhaqsina wuxuu usoo aadayo across the sky, asoo cirka imaanayo, before they burn up into sabab guban and disappear on a baben, inuu soo dhacayo umoodiisa kadib oo baabaayo wana gubanaya. Okay, the moon, waxaa ku xiga dayaxa. The moon, dayaxu, is a natural satellite, waa satellite dabiiciya. This means, as macnaheedu waxay tahay, it has no light of its own, malahan iftiin asaga u gooniya. It receives its light from the sun, iftiinkiisu wuxuu ka helaa qoraxda, and reflect it onto the earth, wuxuuna u celiyaa iftiinka, wuxuu u celiyaa dhulka. The earth, dhulku, has one moon revolving around it, waxa uu leeyahay hal dayax uu ku wareegaya. It is own orbit, wareegiisa, that is almost circular in shape, badana wareegiisana waa qaab wareegsan, waa circular san wareeg u sameeyna. The moon is about 1/8 size of the earth, moonku waxaa lagu qiyaasaa 80 meel markii loo qaabeeyo dhulka meel ka mid inuu yahay. Although inkastoo the moon has its own pull of gravity, inkastoo dayaxu uu leeyahay xoojid u gaar ah, it is of much less pull than wauka xoojid yar yahay one in the center of the earth, of his jesus ka dhulka ku jira. How the soul baate it is bull, wuxuu sababaa xooggi een cufisjiidka ama soo jiidashadiisu causes tidal waves inay hir sababto, hir tidal wave inay sababto. Okay, origin of the earth, asal dhulka aan fiirin, origin of the earth, asal dhulka. The earth is the third planet, dhulku waa meeraha saddexaad from the sun markii loo eego qoraxda. Aye, this in the solar system ay buuxo cadceedka. It rotates its own axis, waxa uu ku wareegaa wareegiisa, aye, while halka at the same time waqti iskumidana revolving around, waxa uu ku wareegaa qoraxda ayuu ku wareegaa. It is own path, asoo ku socda wadadiisa loo yaqaan orbit ay leera barta ku socdo meerayaasha ay ku socdaan. On the other side, dhanka markaan fiirino of the earth, dhulka, but like an occupying their own orbits, waxay buuxinayaan, waxaa buuxiya labada gees, labada dhinac. Meeraha waxaa ka buuxiya loo yaqaano Mara, Venus iyo Mars, macnaha meeraha dhulka labada dhinac ayaa ka xiga, waxaa ka xiga meeraha loo yaqaano Venus iyo Mars aa ka xiga, maxaa yeelay qorax markii laga soo bilaabo waxaa ku xiga Mercury, maxaa ku xiga Venus, maxaa ku xiga Earth, maxaa ku xiga Mars. Marka Venus iyo Mars ayaa u dhexeeya, Earth ayaa u dhexeeya. The Earth is about, waxaa lagu qiyaasaa dhulku inuu yahay 149.6 million kilometers, inuu u jiro from the sun, qoraxda inuu u jiro, ama 93 million minus inuu qoraxda u jirto. Since the earth is only known planet, maadaama dhulku u yahay meeraha keliya la garanayo, that supports a human, kaasoo taageera bilaadanka, animal and plant life, nolosha bilaadanka, nolosha xayawaanaadka, nolosha dhirta ayaa ka dhacda. A lot of studies have been done on it, daraaseen badan ayaa laga sameeyey meerahani. As the research natiijadeeda ka dhalatay waxay tahay more information, warbixin badan is available, ayaa laga helay from the earth, dhulka, than the other planet, markii loo eego meerayaasha kale in the universe, adduunka. Many scientists badan believe that, waxay aaminsan yihiin that the earth, in dhulka, could have been formed, u sameysmay approximately, qiyaas ahaan 4,600 million sano ka hor inoo sameysmay, aaminsan yihiin. Size of the earth, xadiga dhulkaan fiirino, the circumference, wareega guud,
of the earth dhulka is about waxaa lagu qiyaasaa 4,000 kilometers inuu yahay. This circumference wareegani reduces from the equator oo yaraadaa dhanka markii laga soo tago dhul baraha to the poles ee loo socda cirifyada. This is because of waxay tahay the earth is not shaped dhulku uma qaabaysna like a perfect sphere wareeg sax oo kale uma qaabaysna dhulku sida ukunta oo kale waay. The diameter of the earth dhexroorka dhulka at the equator markii la joogo dhul baraha is longer than waxay ka weyn tahay the polar diameter dhexroorka cirifyada. The dimensions of the earth dhinacyada dhulka as follows waa sidaan soo socota. Equatorial diameter dhexroorka dhul barahu waa 12,762 kilometer. Polar diameter dhexroorka dhul buru dhexroorka cirifyada waa 12,722 kilometer. Equatorial circumference wareeg guud ee dhul barahana waa 4,085 kilometer. Polar circumference wareega guud ee cirifkana waa 39,955 kilometer. The surface of the earth oogada dhulka ayaa is approximately qiyaasaan waxaa lagu qiyaasaa 510.6 square kilometers. And out of this sun waxaa ka banaan oo banaan ka ah about 75% boqolkiiba 75 is a water surface waa ooga biyood. Ooga biyood. Shape of the earth. Shape of the earth qaabka dhulka. In the past waqtiga hore it was believed waxaa la aaminsanaa that the earth in dhulku was flat u yahay mid fidsan. Some scientists saynisyahanada qaar la Galileo sida Galileo kale iyo Ferdinand Magellan set out waxay soo saareen figurative proof ay ku cadeynayaan that the earth was round inuu dhulka yahay mid wareega. This venture was very much resisted. Figuradan aad ayaa loogu cadaadiyay by the people dadka kasoo horjeestay who believed at that kuwaasoo rumaysanaa dadkii rumaysanaa that the earth was flat inuu yahay dhulku mid fidsan. Galileo iyo waa laga soo horjeestay dadkii aaminsanaa dhulku inuu fidsan yahay ayaa kasoo horjeestay. This early scientist saynisyahanada hore were then tortured waa la jirdilay xilli hore waa la jirdilay and some even lost their lives qaara noloshooda ku waayay because of this belief aaminsanaantan ay aaminsanaayeen. Today mat it has been proved waxaa la aaminsan yahay beyond doubt xaqiiqa that the earth is spherical inuu yahay dhulku mid gooba ah although inkastoo it's not perfect sphere uusa ahayn gooba saxa. It is slightly flattened waa si tartiib waxuu ugu fidsan yahay at the poles cirifyada. Such sphere wareeg walba ay goobo walba with taasoo leh two slight flattened endis laba dhinac oo geesaha si tartiib ugu fidsan isnawna waxaa loo yaqaanaa geode or oblate sphere. Qaabka ukunta kale geode iyo oblate sphere aliya dhulku noocaasoo kale waay. They are consistently being put towards the center of the earth si joogta waxaa isugu haya center bartamaha dhulka. This force xoogan that exists in the center of the earth ee ka jira bartamaha dhulka isnawna waxaa la yiraahdaa force of gravity. Xoog ka jira bartamaha dhulka ee labada gees ku celinaya waxaa la yiraahdaa xoogga bartamaha centerka of the earth ka jira force of gravity ama gravitational force ayaa la yiraahdaa. The first scientist ninkii ugu horreeyay saynisyahana to discover ay soo saaray and proof ena caddeeyey this gravitational pull xoogga cafisjiidka by the earth ee dhulka jira was Isaac Newton. Wuxuu ahaa Isaac Newton. Halkana dhulka xoogga dhulka ka jira bartamaha equatorka dhulka ka jira center of the earth ka jira waxaa la yiraahdaa center of the earth xoog ka jira waxaa la yiraahdaa gravitational pull. Xoog ka jira cirifyada arki doona centripetal force. Xoog ka jira dhul baraha centrifugal force ayaa arki doona insha Allah. On the other hand, dhanka kale the area farther away from the poles goobaha ka fog markaan fiirino poleska cirifyada ka fog hadaan fiirino for example tusaan equatorial layer dhanka dhulbaraha kale covers a large distance wuxuu ku fadhiyaa masaafo dheer and thus rotates faster si degdegan waa u wareegaan. This is because of equatorial region requires more speed to complete rotation at the same time with the poles. Sidoo kale waxay helaan lagu yiri goobaha dhulbaruhu waxay u baahan yihiin more speed xawaaraad u sareysa u dhameystiraan rotation wareega sameynayaan xilli isku mida markay joogaan poleska cirifyada. Macnaha equatorialka si wareega wuxuu u baahan yahay more speed sida poliska u wareegaan sidoo kale inuu u wareega asagana wuxuu u baahan yahay more speed. The greatest mar speed xawaaraad u sareeya at equatorial area ka jira dhulbaraha and circular shape iyo qaabka wareega of the earth ee dhulka kaasis waxaa sababa flinging force xoog wareega noona sila centrifugal force. Waxaa leeyahay centrifugal force waa xoog ka jira equatorial area ama dhulka baraha
the police cirfyadana constantly wala si joogta constantly si joogta been bullet to arrest each other midba midka kale ayaa lagu haya cirfyada labada cirf xoog isku soo jeedin waxa loo yaqaan central battle force centrifugal force waa kana taas wuxuu sababa the bulge inuu he fidiyo adeg waiter dhulbaraha qaybta dhulbar inay fidsanaato ayuu sababa while halka centrifugal force na central battle force na kaas wuxuu sababa the flattening of the police macnaha bulge inuu isku soo aruuraan ayuu sababa igweterka inuu isku soo aruuro ayuu sababaya centripetal force waxa sababaya flatten at the boss cirfyada inay fidsanaadaan dhulka maxaa waaye waa kana dhulka aan ku tuso dhulka maxaa waaye ya soo ma jeed flatten halkan ka fidsan yahay halkan laakiin maxaa waaye bulge waa isku soo aruursantaa soo ma jeed ma fidsano sida kan halkan ay u fidsan tahay uma fidsan halkan marka halkan way fidsan tahay xoogga halkaas ka jira ee saas u fidinaya waxa loo yaqaan centripetal force xoogga inta bulge ka soo dhigaya isku soo aruurinaya waxa loo yaqaan centrifugal force ayaa la yiraahdaa prove that the earth is spherical cadeynta taasi inay dhulku tahay mid spherical gooba ah cadeemaha loo adeegsado maxay tahay dowladooyinka soomaaliya sanado badan of scientist research cilmi baaris scientist la sameynayay aan study daraaseen it has been proved waxaa la cadeeyey that the earth is spherical dhulku yahay goobo some of the proofs of this fact include cadeemihii loo adeegsado kana it's possible waxaa macquula to fly or sail right around to the earth inaad dhulka ka sharaacatid ama ka duushid aye following one direction hal jeer inaad say is to bury kala dhe I'm coming back to the same point of the origin barti awla kusoo laabanay barta ka tagta ma hanay hadaa tusaale inta ka baxdid hadaa inta ka baxdid halkaan ka baxdid bury kala ka bax halkaan marka ka baxdid halkaan ka soo gali hadane saas waa wareega soo luka halkaas hada ka baxdid halkaas ka baxdid halkaas ka soo gali hadane marka ba same da ko way hey this is called halo yaqaan circumnavigation aliya it has been done many times badan waqti badan ayaa la sameeyay mana xiliye badan ayaa sameeyay the first man ninku wore to do kaaso sameeya hey this was Magellan Ferdinand Magellan waha kun shan boqol kun toban iyo sagaalka ayuu sameeyay though inkasto he died in the Philippines oo ku dhintay Philippine inkasto oo ku dhintay hey when a ship is approaching midda labaad aan fiirino when a ship is approaching a port markuu markab yimaado xeebta uu yimaado ama dekad uu yimaado an observer standing on the cliff uuna qofku ku istaago meel saqaf sare uu istaago or any rise at the ground uuna dhul sareeya ama dhul sareeya uu ku istaago will not see the whole ship markabkii oo dhan ma arkayo until it is very close illaa uu soo dhawaado haddaa xeebta istaagto markab halkaas ka soo socdo asaga dhan kuu muuqan maayo marka hore afka markabka kuu soo muuqanayo kadibaa wada arkaysaa he will first see smoke markuu horeeyo qiiqa arkaysa and then gradually si tartiib tartiibna the other parts will appear qaybaha kale way soo muuqanayaan the earth rotates from west to east dhulku wuxuu kasoo wareegaa galbeed to bari the sun appears qoraxdu waxay kasoo baxdaa earlier in the east uu horeen bari ay kasoo baxdaa and then in the west haddana galbeed during the eclipse of the moon inta lagu guujiro dayax madoobaadka the shadow of the earth hooska dhulka appears spherical wuxuu muuqanaa mid gooba ah only the spherical barriers keliya sheeyada goobada ah half a round shadow ayaa leh hoos wareega leh atis horizon hawada dhulku is always circular cirka markaa fiiqirido ma cirka fidsanaan oo kugu muuqdaa mise wareega kugu muuqanaa wareega kugu muuqanaya marka waa cadeymay loo soo qaatay inuu yahay dhulku spherical okay questions ka sphere qaybta koowaad aan dhameynay qaybta labaad aan galeynaa oo rotation iyo revolution meeriska iyo wareega uu sameeyo dhulka ayaan galeynaa ay su'aali waa kasa qaybta labaad aan galeynaa qayb horan ka soo baxnay okay chapter kan laba qaybood ka goobayna rotation of the earth wareega dhulka and this effects iyo saameyntiisa okay rotation of the earth rotation is the movement rotation qaxdi la macala is the movement of the earth oo wareegu sameeyo dhulka on this on axis uu ku sameeyo wareega goobadiisa one is in 24 hours halkii marba 24 saac oo hal marba sameeyaa the axis of the earth wareega dhulka axiska is inclined at the angle xagal uu sameeyaa 23.5 degree this means as macnaheedu waxay tahay that the angle between the earth's axis xagasha u dhaxeeya xagalka dhulka and the perpendicular line of 23 if the earth is perpendicular it will appear as shown in figure macnaha dhulku wuxuu sameeynaa
perpendicular u sameynaya oo anticline iyo qoloc u sameynaya. Marka dhulku uu wareegaya wuxuu ku wareegaya edis on axis wareegiisa ku wareegaya 24 saacba wuxuu ku wareegaa 360 degree ay ku wareega. As the earth rotates down axis in 24 hours it gets through 360 degrees. So majid 24 saac wuxuu ku qaataa inuu 360 degree ku wareego oo one rotation hal wareeg u sameeyo. Marka saameyntana ka dhalata rotation of the earth wareegga dhulku sameynaya ka dhalanaysa it causes day and night habeen iyo maalin ka dhalanaya. It causes different 1 hour inay kala duwanaadaan hal saac and between meridian is 15 apart. Labada dhig walba waxa u dhaxeeya 15 degree. 15 degree marka u dhaxeeyo waxa u dhaxeeya saacad farqi ah 1 hour ayaa u dhaxeeya. It causes deflection of winds. Waxa dhacaya inay dabaylaha qalocsamaan and ocean currents iyo heerka badda. It causes waxay sababaysaa variation inay kala duwanaado in speed of fire masses xawaaraha dabaysha ku socota inay kala duwanaado ayaa dhacaysa. It causes waxay sababtaa the rising and falling of ocean tides inay sare u kacdo hoosna u dhacdo heerka badda. Revolution of the earth meeriska dhulka meeriska leeyahay and this effect iyo saameynta kale kee maxuu ahaa rotation maxaa weey marka dhulku wareego it is on axis wareegis marka ku wareego laakiin revolution maxaa weey waa marka dhulku ku wareego maxaa la yiraahdaa around the sun hareeraha qoraxda ku wareego. Okay, as the earth spins its own axis so dhulku ku wareegay wareegiso kale it also moves around the sun so kale wuxuu ku wareegaa hareeraha qoraxda. This movement dhaqdhaqaaqan ama wareegan sameynaya waxa loo yaqaan revolution meeris ali af soomaali. As the earth takes 365 ayay ku qaataa 365 days 365 maalmood ayay ku qaataa to make one complete revolution inuu sameeyo hal wareeg oo qoraxda ku wareegay around the sun hareeraha. Marka qaar waxay ku qaataa 666 maalmood leap year maxaa la yiraahdaa bisha Febraayo markii kun 4 sanaba hal mar waxay ku dhamaataa bisha Febraayo markii 29 ku dhamaato waxaa loo yaqaanaa leap year. Sanadka hadda 2020 ku jirno bisha Febraayo meel ku dhamaatay 29 haddana 2024 ku dhamaanay. Marka 4 sanaba hal mar bisha Febraayo waxay ku dhamaataa waxay ku dhamaataa 29 markii 29 ku dhamaato waxaa loo yaqaanaa leap year loo yaqaan. Libya rock every 4 years has 366 days. So this the movement of the earth around the sun results in the following. Wareegga dhulku ku sameeyay hareeraha qoraxda waxa ka dhashay sun sort. Changes in the position of the midday sun at the different times of the year. Waxay isbedelay booska qoraxda ee joogto maalinta aad ee sanadka at the different times xilliyada kala duwan of the year ee sanadka. Varying length of the day waxa kala duwanaanaya farqiga dhererka day and night habeen iyo maalinta. Maalin waxa arkay ayda qorax iska soo jeedo oo maghrib la adimaayo. Maalin waxa arkay ayda qoraxdi dhacday oo weli la adimayn maghribka arkaysa. Marka waa dhererka maalin iyo habeenka kala duwanaanaya. Four seasons afar xilliya ka dhasha. Soo kale waxa ka dhalanaya causes lunar eclipse oo sababaya dayax madow baad. Okay, varying and fair changes in the position of the midday sun. Isbeddelka booska qoraxda maalinta aad ku yimaada at the different times of the year, waqtiyada kala duwan ee sanadka. At the apparent path of the sun varies in the northern hemisphere from that the southern hemisphere depending on the position of the earth at the different times of the year. Heerka ama booska ay joogto qoraxda iyo ka joogto gibilka waqooyi iyo gibilka koonfureed waxay ku xiran tahay booska dhulka ay ka joogto qoraxda ayay ku xiran tahay. 21 June, 21 June, the sun is overhead. Qoraxdu waxay taagan tahay at the midday maalinta cad. Tropy of Cancer ka taagan tahay waana waxaan loo yaqaanaa xilligaas. This means that the northern hemisphere waxay tahay dhanka waqooyi isirta tuwa the sun ay qoraxda u janjeertaa. 21 June, sun rises at the higher in the sky. Xilli qorax ka soo baxaysa is visible 24 hours at the arctic circle. 24 saac ayaa laga arkayaa arctic circle-ka. Waxaa loo yaqaanaa summer solstice. Qoraxda 21 June waxay usagaysaa tropy of cancer-ka. Kulaalaha waqooyi loo yaqaan ay dul isagaysaa xilligaas waxaa la yiraahdaa summer solstice. Waxaana qoraxda sawirkan summer solstice waxa ku tusaa. Qoraxda marka maxay ku aadan tahay? Waxay ku aadaysaa sun rays. Soo majid tropy of cancer-ka ku aadaysaa ay ku aadaysa markaasna waxa la yiraahdo summer solstice. Marna waxay ku aadaysa tropy of capricorn-ka waxa la yiraahdo winter solstice. Marna waxay ku aadaysa dhulbaraha markaas waxa 21 March 23 September. Okay, 22 December when the sun is overhead at the midday along the tropy of capricorn. Qoraxdu waxay dul taagan tahay soomaaliyeed kulaalaha koonfureed dul taagan tahay xilligaas waxa la yiraahdaa winter solstice. 22 March 23 September qoraxdu waxay dul taagan tahay
qoraxdu trigis waxay gaartaa this highest altitude, janjeerka ugu sarreeya ay gaartaa dhulka oo cirka ayay gaartaa. This are the times the sun is over it at the midday along the equator, xilligan qoraxdu waxay dul taagan tahay maxaa leeyahay dhulbaraha. The period is called the equinox loo yaqaana, equal day and night way, habeen iyo maalintu way isleeyihiin. Causes of lunar eclipse, waxyaabaha sababa dayax madoobaadka qorra aan dayax madoobaadka. An eclipse madoobaadku is a shadow or horse that result kaasoo dhasha when the sun is rays, marka falaaraha qoraxda are blocked from a daboolaan region, a blocked from ka qarsamaan the region from the artist or moon's surface, falaarihii qoraxda ee dhulka gaari lahaa iyo kee dayaxa gaari lahaa marka qarsoomaan ayuu dhashaa eclipsiga. The lunar eclipse aka qorax madoobaad dayax madoobaadku wuxuu dhashaa when the during the revolution of the earth, marka lagu jiro meeriska dhulku ku sameynaya qoraxda. The earth lies between, qor dhulku wuxuu dhacayaa intuu dhexeysa moon and sun, dayaxa iyo qoraxda. This casts the shadow of the earth onto the moon, waxaa dabool maayo shadowgii hooska, waxaa ku dhacay shadow aa ku dhacaya markaas oo madow ayaa ku dhacaya dayaxi. Since the moon's orbit is inclined, partial lunar eclipse experienced more than the total eclipse. Sometimes lunar eclipse pass unnoticed, wuxuu dhacaa xilli aan la ogaan karin, because maxaa yeelay they happen at night, wuxuu dhacaa habeenkii dayax madoobaadka lama ogaan karo. When many people are asleep, markii dad badan hurdayaan ayuu dhacaa badanaa, xilliyo horan waa dhici karaa laakiin habeen u dhacaa dayax madoobaadka. We also another kind of eclipse called solar eclipse, waxaa jira xilli nooc kale oo madoobaad oo la yiraahdo qorax madoobaad. This occur as the result of the revolution, wuxuu dhacaa revolution of the moon, markii revolution of the moon ayuu dhacaa, markii dayaxu qoraxda ku wareegayo ayuu dhacaa, around the earth uu ku wareegayo dayax, markuu dhulku hareeraa dhulku web, halkaasoo the moon lies, dayax wuxuu dhacaya intuu dhexeysa sun and earth, dhulka iyo wuxuu dhacayaa qoraxda. This casts the moon's shadow onto the earth, waxaa macnaha waxaa ku dhacaya shadow marka, and this casts the moon's shadow, wuxuu dhacaa lagu yiri dayax madoobaadka qorax madoobaadka wuxuu dhacaa oo dayaxa wuxuu dhex gelayaa qoraxda iyo dhulku dhex gelaa, marka wuxuu celinayaa oo shadow uu ku keenayaa moon shadow onto the earth, dhulku waxaa ka dhacayo iftiin madowgii hooskii oo dayaxa ayaa kusoo aasamaya, qoraxdii ayaa ibir noqonaysa, markaas ayaa dhacaya. The darkest part, marka dayax madoobaadku markuu qorax madoobaad dhaco, qeyb qoraxdu ka madoobaane qeybna waa ka cadda, qeybta madow marka waxaa la yidhaahdaa ambra, qeybta cadna waxaa la yidhaahdaa bina ambra loo yaqaana. The darkest part, qeybta madow waxaa la yidhaahdaa ambra, qeybta madowna waxaa la qeybta iftiimaysa oo cadda oo qoraxda oo aan madoobaan waxaa la yidhaahdaa bina ambra loo yaqaana. Okay, structure of the earth, qaab dhismeedka dhulkaan fiirino. The structure of the earth consists of serious layers both internal and external, dhulku wuxuu ka kooban yahay lakabyo kala duwan oo dhul qeyb gudaha iyo qeyb dibadda ah. In composition and thickness, wuxuunu leeyahay dhibuco kala duwan iyo waxyaabo kala duwan uu leeyahay. Layers of the earth waa kana marka fiiri, atmosphere oo hawada, hydrosphere oo lakabyoodka, lithosphere oo lakabka sare, atmosphere oo lakabka dhexe dhulka, biosphere oo lakabka hoose dhulka ama korna waa loo yaqaana. Okay, aan fiirina marka atmosphere and hydrosphere, lakab hawada iyo lakabka biyoodka, from the external structure of the earth, waxaa waaye waa la form waxay sameeyaan external structure of the earth ay sameynayaan qeybta sare ee dhulka waaye, waayo halka lithosphere, atmosphere and biosphere-na waa form waxay sameeyaan internal structure of the earth, dhulka structure laba loo qabeeya, external qeyb sare iyo internal. Marka qeybtan sare lakabkan ku taagannahay, qeybta hoose dhulka iyo qeybta ugu hooseed waa internal, hawada iyo lakabka biyaha badaha ay ku jiraan waxaa la yihahdaa external loo yaqaana. Atmosphere fairy is an envelope, waa dahar of transparent and odorless gases, waa dahar muuqda iyo ur la-aan waay, heli to the earth waxaana ku dhigayaan dhulka by waxaana ku haya gravitation attraction, xooga fisjisibta ku haya. The farther limit of atmosphere, waa xadigoodu waa xadidan yahay, isabaad waxaa loo yahay 330 kilometers from the artist, inuu jiro ogeda sare dhulka. The atmosphere consists of four layers, waxa ku kooban 4 lakab, main waxaa loo yaqaanaa troposphere, lakabka ugu hooseeya dhulka ayaa troposphere, stratosphere lakabka ku xiga, lakabka cirka markii la fiiriyo lakabka anagana soo xiga troposphere loo yaqaan, kan ku xiga stratosphere, kan ugu ku xiga mesosphere, kan ugu dambeeya thermosphere, afartaas lakab oo leeyahay. Lakabkana soo xiga troposphere la yiraahdo, stratosphere ku xiga, mesosphere, thermosphere, afartaas lakab oo leeyahay. Okay, hydrosphere fair mark, hydrosphere is that a part of the earth's surface, waa qayb ka mid ah lakabka sare dhulka, covered by waxaa ku daboolan water masses oo gabiyo dula, for example markaan the oceans
webiya badaha waaweyn oo kale rivers webiyaasha lakes harooyinka iswaamis meelaha biyo fadhiga ah the hydrosphere oo ka pais hydrosphere ka laka biyoodku waxaa ka buuxa 75% of total land surface of the earth macnaha hydrosphere laka biyoodku waxaa lagu tilmaamaa 75% inay ogeeda sare dhulka yihiin the distribution of water masses qaybsanaanta oogada biyaha on the earth dhulka is uneven waa midaan sinin waay the hydrosphere is predominantly covered by sideetan iku dhulka laba loo qeybiyaa qeyb koonfureed iyo qeyb waqooyi qeybta waqooyi waxaa la yihahdaa waxaa waay 60% qeybta koonfureedna 81% biyo waay marka qeybta koonfureeda biyo badan dhulka latosfera fiirino latosfera is the outer shell of the waa qeybta sare ee dhulku waa adag tahay this region is made up of rocket of gravity great gravity waxay ka samaysan tahay lakabyo dhagax oo kala duwan oo adag the crust has an average thickness wuxuu leeyahay dhibic gaaraysa 16 ilaa 24 kilometer but in mountainous region markii la joogo dhulka buuraleyda wuxuu gaaraa dhibicii 70 kilometer oo dhibaca some parts marka qaar hadii loo fiiriyo waxaa la yiraahdaa the crust goes to 6 markii la fuu badaha markii la joogana 6 kilometer waay lithosphere is composed of serious plates wuxuu ka kooban yahay lakabyo saxiga which are constantly in the motion badanaana waa mid si joogta u socda ugu dhaco lithosphere consists of continental and oceanic crust lakabkan sare wuxuu ka samaysan yahay qayb biyo iyo qayb qaarada continental crust waa 700 kilometer thick oo dhibic ah this layer is called sial loo yaqaanaa qaybta sare dhulku waxa la yiraahdaa sial sababta lagu baxshana silicon iyo aluminium ayaa ku badan qaybtan dhexana waa way qaybtana waa thinner way macnaha waxa la yiraahdaa waa qayb thinner crust inner crust laba loo qaybaa crustiga outer crust iyo inner crust marka it forms waxay sameeydaa qaybtan siyaalka waxay sameeydaa continents qaaradaha ku fadhiya and may be referred to as waxaa loo yaqaana continental layer ayaa leeyahay qaybna oceanic waaye waxaa ku fadhiya dhagaxaan badan ka kooban tahay dhibicdeedu waxaa lagu tilmaamaa ilaa 6 ilaa 10 kilometer lakabka waxaa loo yaqaanaa sima sababta loogu baxshana waxay tahay silicon iyo magnesium ayaa ku jira waxay sameeydaa buhullo bada ah sidoo kale waxaa loo yaqaanaa oceanic layer ayaa la yiraahdaa waa mid aad u cufan markii loo eego higher density cufnaan badan ay leedahay markii loo eego continental crust-ga cufnaan badan ayaa leedahay okay lakabku dhexeeya mantalka iyo discontinuity lakabku dhexeeya mantalka iyo crust-ga waxaa loo yaqaan moho discontinuity ninka loo yeero mohorific geologist ayaa soo saaray sababtaas lagu baxshay mantalka asagana sidoo kale aan fiirino mantalka iyo waxaa ugu dambeeya mantalka iyo biosphere-ka ugu dambeeya mantalka asaga waxaa la yiraahdaa waa mainly silicate rocks wuxuu ku kooban yahay dhagaxaan silicona iron iyo magnesium ku jira the upper laba loo qeybiya upper mantle iyo lower mantle loo qeybiya upper mantle wuxuu ku kooban yahay hydrate rocks dhagaxaan aad u adag inner mantlekan wuxuu ku kooban yahay dhagaxaan aad u liquid oo dareereyaal ku kooban yahay the upper mantle is soo kale upper mantlka waxaa escaped fluid waxaa hoos sabeeya oo ka hoose semi molten material shay dareere xigeen ayaa ku xiga mantlka wuxuu gaaraa 2900 km heerkulkiisu waxaa lagu tilmaamaa 5000 degrees soo kale waxaa ka lakabka mantalka iyo koorka meesha u dhexda loo yaqaan Gutenberg discontinuity loo yaqaan ninka Gutenberg loo yaqaan soo saaray ninkaas ku takhasusay dhul gariirka ku takhasusay okay biosphere waa lakabka ugu hooseeya dhulka wuxuu ka buuxaa density rock dhagaxaan cufan waaye waxay ka sameysay nickel iyo iron curiyaasha loo yaqaan koorka laba loo qaybiya outer core iyo inner core loo qaybiya outer core waa semi molten state waxa xaalad dareer xigaan ku sugan yahay is believed that the inner core waxa la aaminsan yahay solid no yahay inner core ka and composite of hard rocks dhagaxaan adag oo ka sameysan yahay heerkulka waxaa lagu tilmaamaa inuu horta dhibicdiisu waxa waaye 6372 km way boo ogada hoose dhulka ayuu jiraa oo heerkulkiisu waxa lagu tilmaamaa 5000 iyo 5500 inuu yahay su'aali waa ka inshaallah qaybtan dambe waa dul marxoogaa soo akhri inshaallah wixii kugu adkaadana way soo weydii kartaa waa mahadsan tahay